oo ah ubixii dalka u soo kacaysay ay soo qaban qaabiyeen. Waxaan mahad badan halkan uga madhinayaa dhallinyarada badbaado oo kulankan ka shaqeeyay siduu inoogu qabsoomi lahaa. Waxaan jecelahay inaan mid ka cudurdaarto. Waxaan ogahay inaanan aqoonyahan ahayn. Waxaan ogahay inaan waxba aqoon. Saa daraaddeed ma jecel in kelmadda aqoonyahan lagu yeedho iyada oo aqoonyahanka ay joogaan. Taas waa cudurdaar. Laba, mawduuca waxaan filayaa inaan nahay benalist oo ah in yacni dood ama yacni arrin la lafaguro oo aad qayb ka tihiin. Arrintaasi inay tahay arrin nolosheena iyo nafteena taabanaysa, inay tahay dhallinyarada. Taan waxaan filayaa wuxuu Ilaahay naga garansiiyo waan idinla wadaagaynaa. Waxa kalena idinkaa nagu biirinaya. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay dhallinyarada, caqabadaha haysta, fursadaha haystaan, iyo halka. Waxaan filayaa in aniga lay is asteeyey inaan wax yar ka taabto, bal maxaa dhallinyaro ahaan ina haysta cawaaqib. Marka intaanan cawaaqibka horta aynan u gudbin, dhallinyaroy maxaa tahay? Dhallinyarada waxaa lagu qeexaa sida Somaliland yacni laisla qaatay, inta u dhexaysa 15 jir ilaa 30 jir qofkoodu intaa u dhexeeya waa dhallinyaro. Hadduu 30 dhaafay waa dhallinyaro cuslaatay, uu ka tegay dhallinyaro. 70% mujtamaca Somaliland waxaa lagu tiriyaa inay xayndaabka ku jiraan dhallinyaronimada. 40% inay da'doodu u dhexayso 25 iyo inta 15 u dhexaysa. Waa cududii qarankan ama bulshadani ay ku taabaysay waxa weeye wixii Britain dalkan bedeli lahaa. Laakiinse dhallinyaradan Somaliland ee aynu ka hadlayno oo aynu gobolkeena sanaa ku jirno cumuumiyan waxa haysata dhibaato badan. Dhibaatadaas meelo badan bay naga haysataa. Kuwa ay naga haysta xagga siyaasadda iyo sharciga, kuwa ay naga haysta xagga waxbarashada, kuwa ay naga haysta xagga dhaqan-dhaqaalaha. Dhibaato kasta meel bay naga haysataa. Laakiinse intaan dhibaatadaas aanan u gudbin, maxaa horta xaaladan aynu maanta ku sugannahay dhallinyar ahaan halkan aynu joogno ina keenay? Adduunka waxaa la soo maray xilliyo kacdoonaa la soo maray. Xilligii beeraha dunidu wixii ugu horreysay oo ay ku hana qaaday waxaa ka mid ahayd kacdoonkii beeraha, waxaa ku xigay kii warshadaha, iminkana waxaa la marayaa kii teknolojiyadda. Maanta gobolkeena Sanaag ama Somalilandba way adag tahay in aynu wax soo saar soo saarno. Haddii ahaan lahayd beerihii iyo xoolihii, labaduba agriculture-ka ku jiraan, waa isku dhinac. Ma lihiin wax warshada ah oo inoo soo saara wax soo saar? Ma lihiin teknolojiyad aynu soo saarno oo aynu iibkeyno? Meelaha kale ee inta badan laga shaqeeyo waxa weeye services-ka, tusaalan public sector-ka iyo private sector-ka. Haddii dowladda ahaan lahayd dadka shaqaalaysiiso iyo haddii ahaan lahayd ganacsiyaha iyo meelaha kala duwan ay shaqaalayaan, way iska kooban yihiin waxay dalka ku soo hooyaan. Haddana cudud badan oo dhallinyaraha soo baxaysa, cududan dhallinyarada ee badan ee soo baxaysa oo aan beerana ku wajahnayn, aan warshadana ku wajahnayn, aan sidoo kalena teknolojiyad ku wajahnayn, aan private sector-ki iyo public sector-kiina aanu shaqo siinayn, maxay noqonaysaa mustaqbalkoodu? Muxuu ku soo hadhayaa? Wuxuu ku soo hadhayaa jahawareer iyo tih. Waxaa dhex gelaya in mustaqbalkiisu mugdi galo. Maxay ilxoogaas oo dhan meel ma wada geli karayaan? Tan markaa maxay sababaysaa? Yacni mar haddii aynaan wax soo saar soo saarayn ama aynaan warshado soo saarayn ama teknolojiyad soo saarayn, dad badan shaqo heli maayaan oo dhallinyara oo soo baxaya. Mar haddaanan shaqo helayna, waxaa kow noqonaysa in faqri meesha yimaado. Haddii faqri yimaado, waxbarashadii aynu ku jirnayna saameyn bay ku yeelanaysaa, tayadeedii baa hooseynaysa. Dad badan oo dhallinyara oo soo bixi lahaa oo miyiga jooga ma helayaan facilities-kii ama meelihii ay waxbarashada u tegi lahaayeen. Ma helayaan adeegii caafimaad. Ma helayaan waxyaabihii aasaasiga ahaa. Kuwii magaalada joogayna waxay helayaan waxbarasho tayadeeda hooseyso. Waxbarashada tayadeeda hooseysana waxay soo saaraysaa dad tayadooda hooseyso. Dhinaca kale, dhallinyarada Soomaaliland oo kale ama gobolkeena Sanaag oo kale, waxyaabaha badan ee saameynta ugu weyn ku leh waxaa ka mid ah siyaasaddii xayndaabkii siyaasadda kuma jiraan. Haddii ay iman lahaayeen hoggaanka dalka, haddii ay talada dalka wax ku yeelan lahaayeen, waxaa suurtagal noqon lahayd inay sistemka ay wax u jiraan wax ka bedeli lahaayeen. Maanta anigu
hadii aan damco inaan dalka u tartamo inaan baarlamaanka soo galo xaq baan u leeyahay laakiinse cawaaqib sharci baa ii horyaalla oo da'daydu ima ogola in aan baarlamaanka galo muddada soo socotana ima ogolaanayso taas maxay sameynaysaa in anigoo 5-30 gaaray kadib oo dhalinyarnimadii ka baxay odaynimo galay in yacni aan siyaasadda soo geli karo marka damcani waxa weeye dhalinyaradii gebi ahaanba waa laga xidhay dabarkii sharci ee siyaasadda kuma jiraan asxaabta qaranka kuma jiraan siyaasadii marka britole gaabkaas ma iman karayaan marka oday 80 jira adeer sanalo kale ciro musabbixi faisal arwa intooduba 80 bay dhaafeen haddana yey u talinayaan 77% dadka u talinayaan waa dhalinyaro sar ma tahay wa khald yani waxa taladeena taladeena waxa ahayd dhalinyaro ahaan in inagu aynu ka talino in aynu soo galno marka cawaaqibka ugu badan ee jirtay way jiraabay kamid tahay waxyaabaha kale oo aan jecelahay qodob aad u muhiim oo ay kamid tahay yacni tahriibka dhalinyarada maxaa sababaysa inay tahriibto waxaa sababaya mustaqbalkoodi baa mugdi galay waxay arkayaan siyaasadda inaanay ku jirin waxay arkayaan in dhaqaalihi laga xidhay waxay arkayaan inay caafimaad iyo nolol aanay arkin dibadda way tagayaan inta badan ee tagta waa labeenta qaranka waa inta waxbaratay haddii labeenta dalku ka tagtana dalkii maxaa ku soo noqonaya maxaa ku soo haraya dad aan lamayn ahayn oo liidata adduunku waxay raadaan brain drain maskaxdii dalkaasi way dareertay way iska tagtay haddii cilmigii iyo aqoontii ka tagtay dalkii waxba ma soo haynayo marka inta badan waxa la sameeyaa to reverse in dib loo soo celiyo wixii imika waxaan doonaynaa inay dib soo celino marka si aan dib ugu soo celino kow anigu siyaasaddan u ololeeyaa waxaan arkaa inay tahay il ay tahay inayna ka soo galno in dhalinyaradu ay ahaanato hoggaanka dalka inay waxan oo dhan ay ka qayb noqoto waxaan ku dhiirigelin lahaa horta inaad maskaxda ku haysaan in dalkan inagayna sugiyo ilaado John F. Kennedy ayaa in badan wuxuu yani hadaladiisa ka mid ah philosophiska ka qaato ka fikir wixii uu ha ka fikirin waxa dalkaagu ku qaban karo ee ka fikir wixii adigu dalkaaga u qaban karno Britole sideen dalkeen u horumarin lahayn waxay ku xiran tahay inay hoggaanka nimadno inay policy-ga iyo wax walba inay bedeli karno sida daraadeedna aynu beerihi ka shaqeyn karno dalkii beeraha lagu jeeyin karno infrastructure lagu jeeyin karno shaqo abuur aan sameyn karno because inaga nolosheena khuseysa taas waa mid talabaad ee aan doonayo marka laga yimaado tahriibka waxa kamid ah qabiilka qabiilku waa aafaqran dhiiggeeni buu raacay qof walba uu ku jiraa laakiin maxaa qabiilka keenay ma idinku yeedan karaa idinku inaad qabiilka ku soo dhalateen walaa inagu soo beeray yaa inagu soo beeray ma dhalinyaro inagu beertay odayaal baa inagu beeray marka dhibaatadan aynu haysataa dhibaatadan inagu keensanay maaha laakiin waa dhibaato la inagu rogay aynu iska fikir weynay in leeyahay waxaan u baahanahay inaan dhibaatadan iska hufno iska saarno sidee baan iska saari karnaa qabiilka qabiilka laftigeeda waxaan iska saari karnaa waxa weeye maanta tusaalano kale xisbiya tartamaya xisbiyada tartamaya dhalinyaradu intooda badan nin adeerkooda bay rabaan inay meel saaraan laakiin nina ma rabo inuu hammi siyaasadeed uu leeyahay isagu soo saaro uu soo baxo si aad dareed xalgaa markuu isaga saaro inuu iska seexdo Britolana dalkii halkaa lagu seexsto marka taa yani qabiiladana waxa weeye waa in aynu siyaasadda galna hadii kale ninkii aad saartay aad adeernimada ku saartay xodoraysa adeernimo igu geysan adeernimo kugu geynaya qabiiladii baa jiraysa qabiiladii sanaga biximeysa maanta in fursad haysana marka taasna waa taas caqabadahaas bay ka mid tahay caqabaduhu way badan yihiin dhalinyaraduna way kala duwan yihiin dhalinyaradu xitaa qayb magaalada joogta waxa xitaa qayb miyiga joogta ninka xoolaha dhaqanaya ninka beeyada guranaya ninka beeraha beeranaya ninka magaalada joogaba waxaan oo dhan si guud bay u saameyn ugu yeelanaysaa waxaas oo dhan waxay ka timi waxa weeye in doorkeeni aynan fahamsanayn inaga marka imika waxa jira wax la yiraahdo baraaruga dhalinyarada oo ay badbaado koob ka tahay dhalinyaro badan oo kalena ay ku jirto baraaruga dhalinyaradahi waxa weeye meelaha ugu muhiimsan ee uu dalkani ku badbaadi karo mustaqbalkeena ku badbaadi karo marka insha Allah ma doonayo mowduucayna ku sii dheeraado waa mowduuc yar ballaaran ina halkana walaalkii wax ka sii garoocdo ma doonayo waxaan idin kula dardaarmayaa in aynu dhalinyar ahaan ogaano in mas'uuliyadi ina saaran tahay mas'uuliyadaas ina saaran xilliga ugu horeeya ee aynu dareenno in ay tahay inaynu ka falcelino aynu mas'uuliyadina qaadano mas'uuliyada maanta inu ogaano ayaynu wax bedeli karnaa maxay yahay waxa la yiri caqabad marka la xalilayo maxaa lagu xalilaa 50% inaad ogaatid in dhibaato ku haysato baa ka qayb ah halka dhibaatada intaan la xalilin ma inaad ogaatid in dhibaato ku haysato maxay ka tahay qayb halka waqtiga ugu badan hadii hal mirir lagu siiyo loo yiraahdo arin xalil kontanka ilbiriqsi ugu horeeya waxaad ku qaadanaysaa inaad ogaatid maxaa dhibaato jirta haddii dhibaatada ogaatid 10 ilbiriqsi u dambeeya maxay kugu qaadanaysaa inaad halkii keentid marka maisla dareensanahay inaynu ogaano inay dhibaato haysato ma ina haysataa
diyaar ma u nahay maynaga go'aantay inaynu dhibaatadaas ka baxno oo aynu iska xorayno. Taas baa ka kow ah dhibaatadaynu soo diransannahay. Halkana walaalkii baan u dhaafayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah.